السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الملك استوى جوكتان كنا سود وادا ورك عالم كي تي في جا يونيفرسال وايد كريمان يا استوديوها لندن أنا جور رضوان حاج عبد ولي أيانا أوديارا قد بضع حلقا ورك عن ذي كهيانا وحاكم ذا إذا ما دولة الصومالية أو شيء إن أي لوريجين ديجان كدو مجال ذا جوهر حرمتا قبل كشبه الله دحى iyadoo dadweyne aad u fara badan oo ku nool deegaanada Garsaal iyo Hawaadleyna ay si weyn u soo dhaweeyeen ciidamada dawladda ee gaaray goobahaasi oo horay ururka Al-Shabaab ay uga talinayeen hawlgal ay xalay ciidamada nabad sugidda dawladda Soomaaliya ay ka fuliyeen xaafadda Hurriyaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo qabqabteen dhalinyaro ay dawladdu sheegtay in qaarkood ay qirteen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab iyo hubkii ay siteen koox aan la garanayn ayaa waxa ay weerar ku qaaday xarun ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ololaha golayaasha deegaanka Soomaaliland lagu guda jiray ayaa maanta waxa xisbiga wadani uu soo bandhigay maalintii ugu dambeysay ee doorashooyinka golayaasha deegaanka qodobadaas iyo kuwa kale oo diyaar garoobay goordhow iyagoo faahfaahsan marka la kulantay waxaan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka aan ka fogeyn magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyadoo dhinaca kale la arkayay dadweynaha deegaankaasi oo daba dudaya gawaarida dagaalka ee ciidamada dawladda ee sheegay inay la wareegeen goobahaas warbixin ku saabsan xaaladahaas waxaa waran magaalada Muqdisho naga soo diray wariyaha Axmed Nuur Cali arrimaha horeysa ka ayaa cutubiye ka tirsan ciidanka military ee dawladda Soomaaliya waxay u ruqansadeen deegaanka ku yaala duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe halkaasii oo ay ka arrimayeen muddooyinkii la soo dhaafay ciidamada xarakada Al-Shabaab ee ka soo horjeeday dawladda Soomaaliya goobaha maanta ay la wareegeen ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa waxa ka mid ah deegaanada Garsaale Hawaadley iyo goobo kale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanadan oo in muddo ah gacanta xarakada Al-Shabaab ku jiray ayaa waxa si nabadgelyo ah ula wareegay ciidanka dawladda Soomaaliya oo arrimaha horeysa ka u dhaqaaqay qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe dadka degan deegaanada maanta ay qabsadeen ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa u muuqday kuwa aysan saameynin isbedelada ka dhacay maanta goobo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe waxana la arkay boqolaal dadweyne ah oo ku dhex jira ciidanka dawladda ee qabsay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada maanta ay la wareegeen ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhow yihiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka arrimiyaan xogaha xarakada Al-Shabaab mana jirin wax iska caabin oo ciidanku ay kala kulmeen xogaha xarakada Al-Shabaab oo muddooyinkii la soo dhaafay ka arrimiyay deegaanada maanta ay la wareegeen ciidanka dawladda Soomaaliya dadka degan deegaanada maanta ay la wareegeen ciidamada dawladda Soomaaliya ayayna wax ka weydiinay sida ay u arkaan isbedelka ka dhacay deegaanada ay degan yihiin ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe يا أهم هلا وحنوما هذه فرحة ونجات أنا إيش كي أمر بعدين في تاني وحن عارف جيل إيش كي عارف جيل ما أنت مسخرتني الحمد لله إحنا كمان جل عالي في عالم كفر هذا هو قاب سيسمع الناي بس هذا رأي فيها وحين سمع رواه المسيح استجيت إني سياسة أنجبنا وقت كان فرحة بلي أنجب أنا كله رحمة الله وحي ما دانته أنت اللي ما هن صلى مصر ويا له وحبر كيس عوشنا بهم هذا كان لكن انت من الرأي عاصم إسلام فرح هنا أنا كان أصحان تبارك الله فيكم الحمد لله دولد إلهي وكان بريدة وواش تقاط بريدة صباحة كو فرح لله أنا أريد الإلمان من وضع كو أنا حتى الله عن شيء كو باعتا فتوه جو روى كل الملكي أطلق مني لبا إذا سوى تقرير لما دور فرحة إذا سوى بك وحد أنفع فعليا كها حتى بجو إنه هو هاي الإلمان وحولي هاي لا هم هدلة رسول قام مهدلة بيود ما كيد على تشت لكم ما حد لي رسول فرلي في ودن في الحوالي وهنا هاي في بريه وهنا هاي مساكين أنا وكانال وحاوبان هاي تاجر وحاوبان هاي عبد هاي كاشل
وحنو باحن هاي دابو تريها قاسة كوادي عيدان كدولة الصومالية عبدالله علي عانودو وديغان كحواد لي قبل كشبه لها دحيكو لها اللي بغلال ددوينة اي وحاو الشيقي ان امان كددوينها ايرالين دونان عيدان كملتريقي دولة الصومالية الوريقي ديغان داسي وحنو تلمامين وذا الشقين حوغلين اي احمري دون تدد كريتك اي عيدان كدولة الصومالية اردن بقى الله اذا كقادة يا مترتو اردن بقى بعضها الله اذا كقادة دونا مترتو زكاة واجب لكن فقراء المساكين تالسية من كبرين تقاطو أنيله أصلا يقولوا كم عند سطو لكن كم يقول سدو الباب كأسوا إن كحر مي نكي وحيستنا وحواجب كأن الزكاة بحيو أو سيادة كفقراء المساكين تا مركي عنو هاي كأن مدى ما عندك حرع رسالة كده عاية يبرع واسك حرين وعن كفر حسن هاي شعورتي نجاس النمو ودن النمو صومال النمو ايه عد موتسين النمو وعين الله تشغينا مالي نكفق بانج مالي نكي نيبه وان كغنا وانا اني امانا ان امانا والبعلاء يعيدين جمالان عيدا كبوليس كالصوماليات الله قلت لقري حولها النبت قريد انا يسوغان يا عيدا كما وسوغد الصوماليات iya gudoomiyashii gobolka iyo degmooyinka ee ay hoos imaanaysay beesha degmada tuulada Hawadli waxa tihiin dadka kaliya ee mufarriinta u gudbiyay madaxweynaha iyo dawladda oo aad u gudbiseen adinkoo aan dawladda iyo ciidamadii amniga way si buuxda u soo gaarin saraakiisha ciidanka militariga ee dawladda Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen inay dhawaan la wareegi doonaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhex halkaasi oo ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab inkastoo deegaanno fara badan oo ku yaala gobolkaasina wali ay gacanta ugu jiraan xarakada Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dawladda Soomaaliya Axmed Cali Maxamed Universal TV Muqdisho ciidamada nabad sugida ee magaalada Muqdisho ku sugan ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in hawlgal ay ka fuliyeen xalay deegaanka Horiwa ee magaalada Muqdisho ay ku soo qabqabteen dhalinyaro ay sheegeen in qaarkood ay qirteen inay ka tirsanaayeen kooxda ururka Al-Shabaab iyo hubkii ay siteen warbixin arrintan ku saabsan waxa Muqdisho isna ka soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Timcad hawdaykan oo xalay saqdii dhexe ciidamada nabad sugida ay ka sameeyeen degmada Hilwa gaar ahaan xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa ka dambeeyay kadib markii hay'adda nabad sugida ay warbixin ku heshay in dhalinyaro ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin xaafadda suuqa xoolaha oo horeyba uga mid ahayd meelaha halbuulaha u ahaa kooxda Al-Shabaab dhalinyarada la soo qabqabtay ayaa sidoo kale waxaa lala soo qabtay hubkii ay isticmaalayeen waxaana qaar ka mid ah dhalinyaradaasi si rasmi ah loogu cadeeyay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab hubka la soo qabtay oo ahaa mid ay isticmaalayeen dhalinyarada ayaa hay'adda nabad sugida waxa ay sheegtay in hubkan uu qayb ka yahay hub fara badan oo lagu toosan yahay in ay yaalaan deegaanka suuqa xoolaha ee degmada Hilwa ee magaalada Muqdisho laba ka mid ah dhalinyarada la soo qabqabtay ayaa si rasmi ah u cadeeyay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab balse waxa ay codsadeen in la cafiyo waxaana mid ka mid ah uu ka dalbaday dowladda gaar ahaan hay'adda nabad sugida inay shaqaalaysiiso isaga oo sheegay inaanu dib ugu laaban doonin kooxda Al-Shabaab taliyaha ciidanka nabad sugida ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Erig ayaa dhankiisa waxa uu warbaahinta u sheegay in hawlgalkan uu qayb ka yahay hawlgallada ciidamada nabad sugida ee ka wadaan gudaha degmooyinka gobolka Banaadir islamarkaana lagu ugaarsanayo kooxda Al-Shabaab waxa uu sidoo kale taliyuhu uu sheegay inay ku raajoogaan hubka lagu toosan yahay inay yeelaan xaafadda suuqa xoolaha waxaan rabaa inaan la socodsiiyo hawlgal ay hay-adda nabad sugida qaranku ay xalay saqdii dhexe 10 saac habeenimo ku samaysay degmada Yarshid khaasatan xaafadda hadda aan joogno ayaa waxaa lagu guuleystay in la helo ilaa 2 bays oo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab ama Al-Qaacido oo ay ku dhuumaalaysan jireen ama ay hubka ku kaydsan jireen waxaad u jeedaan gurigaana hadda gacanta ku hayno waa xarun weyn oo bays u ah oo iyagu ay hubka ku kaydin jireen kuna dagaalami jireen isla mar ahaantaasna kabar ay ka dhigteen ilmo iyo caruur yaryar ay xaafadda dejiyeen meeshaan waxay ahayd xarunta loogu soo duulo xarumaha dowladda isla mar ahaantaasna ugu dhibaateeyo dadka shacabka ah waxaan ku guuleysano kale dad amiire ah iyo dad askari ah intaba inaan qabanno iyo dad suspecti loo haysto intaba dadkan aad u jeedaan waa dad markii la helay xog oo lagu soo duulay
ugu qabtay isla mar ahaantaasna sharciga loo horgeyn doono waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo in aan cadowga ummadda soomaaliyeed gacanta ku dhigno isla mar ahaantaasna aan ka qabanno alqaacida iyo al-shabaab magaalada muqdisho iyo nawaaxigeeda inkastoo xaafadda suuqa xoolaha ay ka tirsan tahay xaafadaha farakutiriska ah ee kooxda al-shabaab haraadiyo iyo iminka laga helo islamarkaana ay ku sugan yihiin ayaa waxaa imaanaysa howlgalkan ciidamadu ay sameeyeen degmooyinka gobolka banaadir qaar ka mid ah oo weli ugu toosan yahay in al-shabaab ay ku sugan yihiin maxamed maxamuud timcade universal tv muqdisho magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose wararka ka imanayana waxa ay sheegayaan in iska horimaad uu dhex maray koox hubaysan oo weerar ku qaaday xarun ay ku sugnaayeen ciidamada kenya ee amisom ee ku sugan magaaladaas dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamadaas iyo kooxdaasi hubaysan oo aan la garanayn waxaana weerarkaasi lagu qaaday goob ama xarun ay ciidamada kenya ku sugnaayeen wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in dagaalku uu ahaa mid ciidamada dowladda kenya ay u suura gashay inay markii dambe iska difaacaan weerarkaas oo aanay filanayn goortii iyo goobtii laga soo qaaday waradan la xaqiijin ayaa iyana waxaa magaalada kismaayo ay sheegayaan in weerarkani uu la xiriiro dhoofinta dhuxusha oo bishii sebtembar ay dowladda soomaaliya iyo jamciyadda quruumaha ka dhexaysa xayiraad ku soo rogeen iyaga oo sabab uga dhigaya in kooxda ururka al-shabaab ay dhoofinta dhuxusha soomaaliya ka helayeen dhaqaale aad u fara badan ugu dambeyntiina waxaa wararku ay intaasi ku dareen in xaaladda guud ee magaalada kismaayo ay tahay mid degan oo xilligan gaadiidka iyo dadweynuhuba ay xaaladooda sidii hore ku soo noqotay isimada kumbi qan magaalada qardho ee puntland ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka puntland cabdiraxmaan farool iyo wafdi uu hogaaminayo waxaana ay kala hadleen rabshado la sheegay in shalay deegaankaasi ay ka dhaceen xilli madaxweynaha iyo wafdigiisu ay booqanayeen qardho warbixin arrintan ku saabsan waxaa boosaaso ka soo diray salmaan jamaal saciid waxgaradka ku nool degmada qardho ee xarunta gobolka karkaar ayaa xalay ilaayo saaka waxay kulamo ay la lahaayeen madaxweynaha puntland cabdiraxmaan farole oo ku sugan magaalada qardho kulan ay ku yeesheen magaalada qardho ayaa waxay kaga hadleen rabshadihii shalay ka dhacay magaalada qardho xilli uu booqasho uu ku tagay wafdi hogaaminayo madaxweyne cabdiraxmaan farole kulankani markii uu soo dhammaaday saxaafadda waxaa la hadlay islaana mahad islaana maxmuuda wuxuuna saxaafadda uga warbixiyey kulankani iyo weliba wixii ku saabsanaa islaan maxamuud islaan cilmi kana tirsan ismada puntland kuna sugan degmada qardho ee xarunta gobolka karkaar in aan halankan ka sheego shalay oo bisho ay ahayd 23-kii bishii nofembar 2012-ka war wax yar oo halkan qardho iyadoo waftiga madaxweynaha ay timi islaanka ayaa waxa uu xusay in shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada qardho inay ka dambeeyeen dad yar oo la qalday waa sida uu hadalka u dhigay yar oo shacab yar oo la khalday hadda khaladan hadda aan qardho ku sheegi karin ayaa la buunbuuriyey war jirana warkaasu ma ahayn islaan mahad islaan maxmuud ayaa dhanka kale xusay inaysan jirin magaalo ama beelo kasoo horjeeda xukuumadda uu horkacayo madaxweyne cabdiraxmaan farole waxaan u sheegaynaa caalamka iyo dadka iyo reer puntlandba inayn jirin wax lagaga soo horjeedo xukuumadda cabdiraxmaan sheekh maxamed farole reer puntland rabitaanka shacabka uu ka muuqday waxgaradka ah soo dhaweyntii madaxweynaha madaxweynaha puntland cabdiraxmaan farole ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu booqashooyin kala gidisan uu ku bixiyo goobo muhiim ah oo ku yaala degmada qardho waxaana sidoo kale la filayaa inuu xariga uu ka jaro gaar shire cusub oo yeelanayso magaalada qardho salmaan jamaal saciid tv ga caalamiga universal magaalada boosa dhinaca kalena agaasimaha la dagaalanka burcad badeeda puntland oo ka qayb gelayay tababar loo furayay wariyayaal ku sugan magaalada garowe ayaa waxa uu ka hadlay in maraakiib laga leeyahay dalalka yeman iyo iiraan ay si sharci darro uga kalluumaystaan badda soomaaliya waxaa warbixintan isna soo diray wariyaheenna cumar soomane
agaasimaha hay'adda la dagaalanka burcad badeedda Puntland Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ka qayb galay tababar garow lagu soo gabagabeeyay 30 saxafi oo ka kala socotay deegaanka Puntland waxa uu sheegay in kalumeysato u dhalatay wadamada Iran iyo Yemen ay shariif sharci darro ku hayaan xeebaha deegaanka Puntland waxa kaliya rawaa ilaa aan sheego aan dirayo marka la tago burcad badeedda in aad ku darsataan shaqadeena maalaha inay tahay shariifka dadbeena lagu hayo oo kalumeysatadii lagu hayo oo ay ku hayaan kalumeysatada iyo yemenita xogeeyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB Burhaan Axmed Daahir ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay saxafiyiintii ka qayb gashay iyo waxyaabihii diiradda ay ku saareen intii tababarkan uu soconayay waxaan ka leeyahay hoos loo eegay mowduucan ku saabsan burcadbadeedda xaalada soomaalida meesha dastuurkii waxay ka qabatay qorshayaasha madarasaha lagu kala jiro sida dunida ugu raadaysay kaashadayaan hawlahaas iyo qiyaalkii la socda intaas si fiican waxaa kale aan la saabaan ka bixinay midka kasta oo dalka labadooda soo dirya madcado hubyayo waxaa aada muhiim ah in wilaasha ammaankooda wax yar u falaan oo aan u doonaneyn xagga khatarta in la jago maartay aqoon laga siiyey badbaadadooda aada ku garansaayo maalin dhan ayay ka hadlay mawduucaasi wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidid Dir oo gabagabadii tababarkan soo xiray ayaa kula dardaarmay wariyaashii ka qayb galay inay hubsiimo rasmi ah u sameeyaan wararka ay warbaahinta ka sii daynayaan intii tababarku ii socday wax badan ka bartay waan filayaa hase ahaatee qofka wariyaha jira waxa looga baahan yahay markuu wax tabinayo waxa uu tabinayo inuu hubiyo accuracy reliable source inta la isticmaalo marka war loo sheego warkay waxdana meel kale ka xaqiijiyo waa la boodin wariye markiiba waxaa kaloo muhiima wariyuhu inuu kala barto waxa loo yaqaano propagandada iyo newska inuu kala barto iyo aragtida si kastaba tababarkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee ku saabsan sida ay wariyaasha wararka uga diyaarin karaan xogaha ku aadan wararka burcadbadeedda soomaalida ee dhibaatada ku haysa xeebaha dalka soomaaliya oo ay u qabato hay-adda dhanka la dagaalanka dembiyada iyo muqabraadka u qaabilsan qaramada midoobay ee UNODC Cumar Maxamed Soomane Televishinka Caalamiga Universal Garowe wali halka wararkaas aad idin kala socotaana waa TV-ga Universal Studio oo ku leeyahay magaalada London goor dhow waxa ay noo soo socotaa warbixin ku saabsan odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Nairobi oo ka hadlay maamulka sameynta jabooyinka iyo sidii loola kaashan lahaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo warbixin kale oo yana ku saabsan xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida oo yana tababaro lagu baranayo adeegsiga aaladda GPS-ka loo tababarayo dhalinyarada deegaankaasi si ay qayb uga qaadato xog ururinta iyo kobaca dhaqaale ee la doonayo in Ethiopia ay gaadho hase yeeshee aan eegno dhinaca magaalada Muqdisho mar kale wasiirka cusub ee maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda ayaa socdaal waxa uu ku tagay dekedda Soomaaliya waxaana uu la kulmay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta isagoo dhageystay qaabka ay dekeddaasi u shaqeyso warbixintan waxaa soo dirtay Nuur Xuseen Cilmi wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleyman ayaa maanta howlo kormeer ah waxa uu ku tagay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho wasiirka ayaa meelaha uu booqday waxaa ka mid ah xafiisyada wasaaradda maaliyadda iyo canshuuraha iyo xafiiska maamulka dekedda waxaana warbixin ka siiyey sida ay u socdaan howlaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho agaasimaha furdooyinka Maxamed Xaaji Maxamuud qaybtaani waxay gudbinaysaa shaqadii waxay gudbinaysaa kasmiska meesha wax ruus canshuur ay gudbinaysaa prosesii marka la marsiiyo ilaa lacag qabashadii ka bacdina qaybka jirta oo xagga loo ah mid ah contribution yiraah oo wixii la soo sameeyay sharaxaadii maamulaha saaka noo sharaxayay marka la soo sameeyo badcadda soo dhamaato ay kontrolsho kasaba oo kontrolsho kadibna waxay aadaa ciidanka u tageenay oo ahaa ciidanka ilaalinta canshuuraha oo yiri maartay ay kontrolaan dekedduna waxay leedahay
waxa leeyahay maamul gaar ah maamulka gaarka ay leeyihiin waa kala faa'iideysana oo waxay leeyihiin control bay leeyihiin geed baas bay leeyihiin waxa la wixii baxaya oo degada ka baxaya waxay u sameeyaan rasiid buu sameeyaan intaasi kadib ayaa waxa wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta maxamuud xasan suleyman uu sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo dakhliga dowladda ka soo gala dekedda caalamiga ah ee magaalada muqdisho waxaana uu sheegay inay jiraan dhibaatooyin yaryar balse ay doonayaan in ay wax ka qabtaan waxaad ogtihiin dakhliga dowladdu meesha uu ka yimaadaa waa cashuurta dowladdu qaado cashuurta dowladdu qaadana waxaa ka mas-uula wasaaradda maaliyadda oo aniguna aan wasiir ka ahay intii naanina aad madaxdeeda ku jirtaan haddii aayna kordhin oo kor loo qaadin dakhliga dowladda waxyaabaha ay haaminayso dowladdu inay dalka gaarsiiso suurtagal noqormayaan sidaa darteed wasaaraddan iyo cashuurta ay qaadaa laf dhabar bay u tahay in dalku horay u kaco kormeerka maanta aan sameeyey waxaan ra'yi fiican ka helay oo madaxdu ii fasireen ama indhahayga aan ku arkay in shaqo fiican meeshaan ka socoto oo ku aadan awoodda hadda jirta laakiin waxaa kaloo xaqiiqa in awooddana kor loo qaadi karo wax soo saarkana kor loo qaadi karo howlahan kormeerka ah ee wasiirka maaliyadda uu ku yimid dekedda weyn ee magaalada muqdisho ayaa noqonaysa booqashadii ugu horreysay uu ku yimaado dekedda tan iyo markii loosoo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya luul xuseen cilmi t v ga universal muqdisho iyadoo ay soo kordhayaan muddooyinkii ugu dambeeyey kulamada iyo shirarka ku saabsan maamul loo sameeyo gobollada jubbooyinka iyo magaalada nairobi waxaa ka dhacay kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka waxaana ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in maamul loo sameeyo deegaanka si uu noqdo mid dadku ay wada ogol yihiin iyo in loo kaashado dowladda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya wariye maxamuud maxamed kadi ayaa warbixintan waxa ay kasoo dirtay nairobi kulankan ay maanta magaalada nairobi ku yeesheen qaar ka mida waxgaradka odayaasha iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada gobollada jubbooyinka ayaa si weyn looga hadlayay xaaladda guud ee gobolladaasi waxaana dadkii kulankan ka qayb galay ay ka hadleen sida ay muhiim u tahay xilligan in dadka deegaanadaasi ay yeeshaan maamul ay ku midaysan yihiin kaasoo dowladda federaalkuna ay fududaynayso tasiilaadkii lagu hirgelin lahaa maamulkaasi loo dhan yahay oo dadka deegaanadaasi ay yeeshaan waxaana sidoo kale lagu taageerayay kulankan dowladda soomaaliya beesha sidee xiyaarteedii gabdheheedii iyo waxgaradkeedii oo dhan halkaa bay isugu yimaadeen shirkaan jiraa inuu jeebkiisa ugu xun yahay wuxuu yahay saddex godo koorka koowaad inaanu dowladda federaalka ee soomaaliya ilaa iyo hadda siday ku socoto wanaagsan inaan u mahad celinno u aqbalyayno sida fiican ee loo dhisay wasiirada dowladda federaalka waxaa ku mahadsan madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya rofesor xasan sheekh maxamuud waxaa kaloo ku mahadsan gudoomiyaha baarlamaanka rofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari waxaan kaloo mahadaas le ilaahay baa mahadle ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya doctor cabdi faarax shirdoon saaxid sida haboon waagii la dhihi jiray qabiil kasta askada arko way ka timid si soomaalinimo ah oo xulasho iyo wadaninimo ah lagu xulay sidaa darteed buuqa maalmahan dambe ka jiray ama ka taagnaa maamulu samaynta gobollada jubbaland waxaa muuqafka beesha sade ay ka taagan tahay uu yahay sidan soo socota in marka hore dib loo soo celiyo sugnaanta ammaanka iyo nabadgelyada dhammaan deegaanada saddexdaa gobol lambar laba in la qabto shirweyne loo dhan yahay oo ay ka soo wada qayb galaan beelaha wada dega saddexda gobol lambar saddex dhismaha maamulka jubbaland xulashada dadka hogaaminaya waxaa iska leh beelaha deegaanka lambar afar dowladda federaalka soomaaliya waxay yeelanaysaa fududaynta qabsoomidda shirweynaha lagu dhisayo maamul goboleedkaas waxaase ka sii horeysa yaa horeysa kasmaaliye la qabaye labana dhaafsiisna madaxtooye baar dheeraa dhiman u aalaa dhiman wadankii o dhan gar o dhan baa lagu fadhiyaa
waxa lagu fadhiyaa buu aad oo dhan baa lagu fadhiyaa kismaayo waa bar la haysta waa in la xoreeyo oo baantaynaado ummaddu ay ka tashato deegaankaas lihi shirkeedaha iyadaa iskale dowladduna ay u fududayso doolaha meesha laga hadlayo tubooyinka tubooyinka waa la sheegay maamul waa loo rabaa waana loo dhisayaa waxaa meesha yaal waxa weeye maamul aan xor ku dhismin uma dhismee hal la xoreeyo gobollada markii gobollada la xoreeyana maamulku sidii loo sheegay waa inuu noqdaa maamul deegaanku u madax bannaan yahay dowladduna gacan ku siiso dowladda federaalka ee soomaaliya loo magacaabay ee afartan sano inay ku soo celiso dowlad xaq ah oo xalaal ah oy ayagu horseed u tahay oo lagu qadarsado oo dariskeeda wax la wadaagta oo qumadaha adduunka wax la wadaagta oo ku talisa nabad cadli cilmi wadajir iyo raaxo iyo barwaaqo ayadaan u ducaynaynaa xamdi maxamed kadiye universal t v nairobi waa hagaag weli warar kale ayaa inoo dhiman hase yeeshee markan aanu eegno ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee somaliland oo si weyn loogu diyaar garoobayo islamarkaana maalmo faahfood ee nagu soo haya ka dhici doona gudahan somaliland waxaan ku hormaraynaa magaalada burco oo xisbiga wadani oo maanta ololihiisa kusoo bandhigayay magaalooyin ay ka mid tahay maanta oo ahayd maalintii u dambeysay ee uu ololaha u lahaa urur siyaasadeedka wadani waxa uu fagaaraha khayriyadda ee burco kusoo bandhigay cudur taageero oo mug iyo miisaan leh taasi oo ugu baaxad sheeganayay urur siyaasadeeda kale iyo xisbiyada qaranka ee la tartamaya waxaana isu soo baxan maanta taageerayaasha ururka wadani kala soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka wadani ahna guddoomiyaha baarlamaanka somalilan mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan labada gole ee somalilan iyo weliba qurbajoog badan iyo ganacsato waxaana ugu horreyn dadweynihii madashan ku sugnaa fagaaraha khayriyadda kala hadlay koobilaatanka musharax ee u tartamaya golayaasha deegaanka degmada burco ee uu soo sharaxay urur siyaasadeedka wadani waxaanay ka warrameen waxa ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan xilka waxaan taageerayaasha sig sirotu ka codsanayaa siday hawshii hore ugu soo dhabar adeegeen inay maalinta codbixintana ay ku dadaalaan oo ay u dhabar adeegaan dhammaan taageerayaasha ururka wadani gaar ahaan gaar ahaan taageerayaasha sig sirofor salewaan faarax uule waxaan ka codsanayaa inay doortaan anigoo magacaygu yahay maxamed cali shaakuri lambarkayguna yahay sig sirofor nili barnaamijka iyo wixii hawla horaa loo soo sheegay rabo soo gaabinayaa waxaan leeyahay taageerayaasheeda sig sirofor say cududabaanta muujiyeen waa inay maalinta codkana usoo baxaan waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha guud ee ururka wadani gaar ahaan 606 waxaan leeyahay maalinta odaynta waxbayna ogma harin laba casha iniga xiga qof walowba labada casho u diyaar garow magacayga waxaa la dhaha cabdikariin maxamed cabdillaahi nambarkaygu waa 605 waxaan ka codsanaya taageerayaasheeda inay ii codeeyaan maalinta codbixinta oo aanay la seegin sugaan oo ku sugaan codbixinta waxaa lahay cabdirasaaq xuseen labsiiye jiino faliin lambarkayguna waa 607 waxaa idinku mahadnaqaya sida kheyrada leh aa usoo baxdeen ee ugu dhabar adeegteen hawshii hore waxaan doonayaa inaa ku hubsataan haddii ilaahay ilaado lambarkeeda 607 gabagabadiina waxaa taageerayaasha urur siyaasadeedka wadani halkaasi kala hadlay guddoomiyaha ururka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro dhammaan ururadu waa walaalihii cadaawadii nagama dhaxayso waa inaga dhexeeya tartan keliya dee kubadana waa lagu kala badiyaa laakiin waxaa beryahan dambe batay siyaasiyiin halkay dadka kalsoonidooda ka raadin lahaayeen ururada kale iyo siyaasiyiinta kale ahaana maxay qolaha ku tilmaanaa waa niman amaday waa amartoo maaha waa 2015 waxaa lahay musharax madaxweyne insha allahu tacaala mala xisbiga soo saartaan
si kastaba ha ahaatee ururka wadani ayaa maanta cudud baaxad ku soo bandhigay magaalada Burco. Waa Bashiir Ibraahin, Universal TV, Burco. ololaha doorashada Soomaaliland oo maray wajigiisii ugu dambeeyay ayaa maanta ololaha doorashada waxaa u lahaa urur siyaasadeedka wadani dadweyne aad u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyay fagaaraha beerta xurriyadda isla markaana lulayay astaanta gaarka u ah urur siyaasadeedka wadani iyadoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka wadani iyo musharaxiinta ka sharaxan caasimadda Hargeysa ee ururka wadani ugu horeyn ayaa waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta ka sharaxan urur siyaasadeedka wadani iyadoona musharax waliba uu taageerayaashiisa kula dardaarmay in ay siiyaan codkooda inay doortaan waxaan wax ka qaban doonaa adeega bulshada ee dowladda hoose cadna duuleeyo anigoo ah murashax ka sharaxan caasimada Hargeysa shanta xaafadood la taageero aan ku leeyahay si gaar a waxaan u salaamayaa taageerayaashayda waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka wadani soo xulay murashaxiintii ugu dhiimaayo tayada badan waanu dalka oo dhan laga soo wada xulay gaar ahaan caasimada waxaan usoo xulay murashaxiinta adiga maanta ee saaga wadagaranaysa ee Hargeysa ee xulka waxaan jeclay maalinta codbixinta in meel walba ay joogtaan sidaa maanta usoo baxday inay si ka badan xulkooda uga soo baxay gurigiisa waxaa loo baahan yahay inaynu ogaano kifaaxa dheera soo gasheen iyo dadaalka iyo bacadka iyo haraadka midhaheedii la goosanayo 82-ka bisha oo maanta ay naga xigto 4 maalmood taweyn iyo dugu haysaan markasta anagu haddaan nahay haweenka wadani waxaynu kalaynaa inaan ogolaanayno natiijada ka soo baxa doonshaa sabuna natiijada waynu ogolaanaynaa inagu imida faan mana qoonayno ciddiida ay cadistooya u ay la dhisay oo aynu imaray inay hawsha gaadiso waynu ogolaanaynaa natiijada ka soo baxa isku soo baxani ayaa ka duwanaa kii hore waxaana la arkayay shimbiro lagu soo xardhay calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka wadani kuwaasoo lagu sii daayay hawada Maryan Cilmi Khaliif Universal TV Hargeysa urur siyaasadeedka wadani oo maanta u lahaa gabagabada ololaha golaha deegaanka loogu jiro ayaa taageerayaasha musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo dadweyne aad u fara badan oo ururkaasi taageersanay ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama taageerayaasha iyo musharaxiinta oo wata boodhad calamo iyo sawirrada musharaxiinta 22-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ka sharaxan ayaa waxa ay ugu dambeyntii isugu soo urureen fagaaraha khayriyada ee ku yaala saldhigga dhexe ee Boorama horteeda halkaasi oo madax sarsare oo ka mid ah urur siyaasadeedkaasi wadani oo ay ka mid yihiin Cabdikariim Maal Maxamed Cali Doctor Cilmi Nuur Maxamuud Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo Axmed Muumin Seed ay halkaasi kala hadleen dadkii faraha badnaa isugu soo baxay taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee urur siyaasadeedka wadani waxaanan leeyahay sida aad maanta u muujiseen cududiina iyo awooddiina waa inaan 28-ka oo ku beega maalinta Arbacada ee cod ku dhacayo idinkoo kumanaana idinkoo boqolaal kuna aydin isku tubtaan
oo runtii si muuqaal leh oo wanaagsan soo baxay deganaan iyo dhaqan wanaagsanna muujiyey insha allahu tacaala maanta waa yowmu nasri waa yowmu lfadxi soo baxdeen waxaanan idinka rajaynaynaa inaad sidaa codka usiin doontaan wadani waxaan leenahay wadani u hadeeya waxaa la yidhaha markaan beerta qodanno marka beertu bislaato waa lagu bari goyni baan dibida ugu heesnaa waxaannu idin ballan qaadannaa 28-ka markaad qalinka iyo warqadda isku qaadaan ee wanaagsan ee aad u soo baxdeen ee aad u muujiseen cududiinna waxaad noo tilmaanteen oodna siiseen inaad maanta ururkii urur siyaasadeedkii waddan u gudbayo xisbi qaran u gudbayo markaan eegnay quwadda iyo awoodda badan eed muujiseen sharxiinta golaha deegaanka ee siyaasadeedkaasi wadani ayaa iyaguna waxa ay ka codsadeen dadweynihii tirada badnaa ee halkaasi isugu soo baxay inaanay codkooda kala ildoofin maalinta 28-ka bishan ee loo codayn doono musharaxiinta golaha deegaanka waa maxamed cabdi gaafere lambarkayguna uu yahay 613 ummadda halkan taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa inay sida ay maanta u soo baxeen si kasiid badan u soo baxaan waxaanahay musharaxaad u tiibtamaysa golaha deegaanka ee goorame wax badan nin ka bedelana waa aridii ballan qaadeen waa xuseen cismaan cilmi waxaan ka sharaxanahay urur siyaasadeedka wadani nambarkaygu waa 620 u codeeya 620 aniga magacaygu waxa weeyaan maxamed ciga cabdi kana sharaxan urur siyaasadeedka wadani lambarka laygu codaynaya waxa weeye 614 waxa weeyaan cumar maxamed jimaale lambarkayguna waxa weeyaan 605 sidaa darteed waxaan ka codsan saciid guuleed lambarkayguna waa 619 waxaan taageerayaashayga uga mahadcelin isusoo bixitaanka maanta ee urur siyaasadeedka wadani ayaa waxa uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee uu ururkaasi sameeyo iyada oo 4 maalmood ee hore ee ay tartanka ololaha doorashada ku jireenna fahanteeda aanay taageerada ururkaasi ahayn mid la yaraysan karo oo aad u ballaadhan iyaga oo howlo sabafal oo kala duduwanna ka fuliyey meelo magaalada boorama iyo deegaanada ku hareeraysan intaba xasan ciise telefishinka universal magaalada boorama urur siyaasadeedka wadani oo hogaamiyo siyaasiga dunyaasiga weyn ah cabdiraxmaan cabdilaahi maxamed ciro ayaa maanta ururkiisu magaalada barbara ay ku soo gabagabeeyeen ololihii dhanka kuraasida dowladaha hoose ama deegaanka lagu tartamayey oo faynalka ama wadbixintu ay dhici doonto 28-ka noofembar waa maalmaha fudud ee nagu soo hayay saaka ayaana musharaxiinta ururkaasi soo bandhigeen is-arag baaxadle oo ay ku qabteen xarunta ururkaasi oo markii ay isugu yimaadeen iyagoo ku labisan calanka ururkaasi ee liimiga ah xaruntaasiba isku bedeshay midabka liimiga ah intaasi kadib waxa ay socod ku tageen fagaaraha 26-ka juun halkaasi oo ay si weyn ugu dabaaldegeen taageerayaasha urur siyaasadeedka wadan waxaana ku soo bandhigeen gabayo geeraaro ciyaaraha hidiyo dhaqanka ee kala duwan iyo weliba khudbadihii dardaaranka oo ay madaxda gobolka saaxil oo ay ugu horeeyaan baashe iyo cabdireegan u soo jeediyeen dadweynahaasi tirada badnaa ee saaka ururkooda taageersanaa iyaga sidoo kalena musharaxiinta ururkaasina farinti u dambeysay ay u direen taageerayaashooda haddaba saaka musharaxiinta sida weyn u soo bandhigay taageerayaashooda waxaa ka mid ahaa oday maxamuud fiiqay musharaxa dhalinyaradaha cabdikariin axmed awaale iyo weliba maayar ku-xigeenka degmada berbera cabdi jaamac fadul tada kalena degmada buuraleyda ku taalla ee sheekh ayaa iyana saaka si la yaab leh laysugu soo baxay iyada oo wadada bartamaha ee magaaladaasi martaaba isku bedeshay taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda oo ku labisan calanka liimiga ah waxaana si weyn saaka haddaba halkaasi si baaxadle usoo bandhigay taageerayaashiisa mayr ku-xigeenka degmadaasi cabdi abdul abukar oo halkaasi isagu khudbad dheer uga jeediyey taageerayaashiisa iyo weliba habka iyo nabadgelyada la doonayo in la codeeyo yaasiin jaamac ali tv ga universal
taageerayaasha urur siyaasadeedka wadan ayaa maanta magaalada madaxda gobolka Sanaag ciirgaabo wareeggoodii ugu dambeeyay si ballaaran isugu soo baxay fagaaraha beerta Nora kuwaasoo ka sinaas sidashada suuradaha murashixiinta calanka iyo astaanta urur siyaasadeedka wadani waxana maanta taageerayaasha urur siyaasadeedka wadani barnaamijyada ugu dambeeyay kala qaybgalay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka wadani kuwaasoo u horkacayay siyaasi Cali Warren Cadde sidoo kale waxaa kala qaybgalay mas'uuliyiinta maamulka gobolka ee ururka wadani iyo siyaasiga sida weyn ugu ololeeya una fidiya siyaasadda urur siyaasadeedka wadani siyaasi Mudane Cabdullaahi Axmed Daamur sidoo kale murashixiinta urur siyaasadeedka wadani uga tartamaya degmada Ciirgaabo ayaa iyana haasaaka kuwa si weyn ugu soo diyaar garoobay muujinta awooddooda iyo maalinta ugu dambeysa waxaana fagaaraha beerta Nuura taageerayaashan ee ururka wadani ugu horeynba halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka wadani saddexdii ayaamood hore sabtiyadii hore waxaa yaabay ururadii la tirtamayay ayaa yaabay maanta ay bilaabtay mataqaanaan maanta waxaa yaabay xisbi xaakimkii mar haddii xisbi xaakimkii yaabay ama uu baqay haddii sanidiijiinta soo qaaday sanidiijiinta ka soo qaadanayaa sidoo kale waxaa iyana halkaasi kala hadlay taageerayaashooda murashixiinta ururka wadani kuwaas oo si weyn uga dhex muuqdeen maayorka magaalada madaxda gobolka Sanaag ciirgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur murashax Yaasiin Cali Dheere oo isna ah murashaxa deegaanada Maxamed Muuse sida midaysan beeshiisa ugu midowday kala reebtay kuwii la tartamaya ee meelaha kale ka sharaxnaa sidoo kale murashaxa daadayeen Maxamuud Amiir Warsame Jaamac ayaa isna halkaasi si weyn uga dhex muuqday iyo weliba murashixiin kala badan sida ururkeena ama gudoomiyeheedu waxa weeye inay dowladda ku qortayno cidii rabshadoonaysa waa jeedkooda wadani maare soomaa ugu dambeyntiina waxaa taageerayaasha urur siyaasadeedka wadan ay socod ballaaran ku soo maray jidadka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada Ciirgaabo Cabdirasaaq Yuusuf Cali Universal TV Ciirgaabo iyadoo ay hal maalin oo keliya ka arsan tahay ololaha doorashada golayaasha deegaanada ee murashixiinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka Soomaaliland ay loolanka adag ugu jiraan kasbashada kalsoonida shacabka ayaa maanta kumana aan qof oo taageerayaasha urur siyaasadeedka wadani ee gobolka Gabeelle ay isku soo bax ballaadhan oo ay murashixiinta ururku ku muujinayeen cududda taageer ee ay ku leeyihiin magaalada Gabeelle ku soo bandhigay fagaaraha khayriyada ee isla magaaladaasi isku soo baxaasi oo ay murashixiinta iyo taageerayaasha kala qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland saraakiil sare oo ka socday ururka iyo garabkii dhowaan ka soo go'ay ururkii jamhuuriya isla markaana ku soo biiray ururka wadani kuwaasoo dhammaantood kala hadlay taageerayaasha murashixiinta ururka wadani fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabeelle maanta waa maalintii ugu dambeysay ee isu soo baxa waxa aynu sugannaa waa maalinta codka oo aynu wadani iyo xubnaha wadani aynu u codayno murashixiinta meesha joogay ee u sharaxa ururka wadani ruuxaati waa niman aan ku kalsoonaan karno waa niman mas-uuliyad qaadi kara waa niman xilkasa ururkana soo saara iyagana soo saara qaar ka tirsan murashixiinta oo iyaguna la hadlay taageerayaashooda ayaa sheegay in ay maalinta codayn tabayaan taageeradooda kumii guulaysay doorashada ku guulaysanaya naga yeelo waxaan idin ku dardaaraya taageerayaasheeda waxaan ku dardaaraya sharafta leh sidaad maanta cududiina u muujisay waynaad codkiinana igu muujisaan oo inaan cidnaga siniintaan doonaa waad mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka wadani qolka aan leeyahayna waa run anigoo leh qalqaygu waa harad runta kama qaboodo xaqa muuqa kamiya daacaduu quweeyaa inyar socodka weeyo ruux kastoo qab weynoo quwad sheeganayo qalabtiisa sheegaa aan waxba qabanaynin waxay noo ballanaa codkeenna siisaan iyo wax qaran naga go'aan waan idin salaamayaa cabdirasaaq ismaaciil qadiye telefishinka caalamiga universal
urur siyaasadeedka wadanka ayaa maanta ku soo afmareen ololihiisa doorashooyinka golayaasha deegaanka Soomaaliland iyadoo ay saaka mare kala duwan ku qabteen mas'uuliyiinta iyo murashaxiinta iyo taageerayaasha urur ololahooda doorashada dowladda hoose taageerayaasha urur siyaasadeedka wadanka ayaa markii dambe isugu soo biyaashubtay barxad dhowre ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanood halkaas oo ay markii dambe kala hadleen murashaxiinta iyo mas'uuliyiinta ururka wadanka ee gobolka Soo waxaana ay tilmaameen inay wax badan ka qabanayaan baahiyaha siyaasiga ee ka jira degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Soo waxaana saaga lagu arkay wadooyinka magaalada Laascaanood baabuur ay ku sharaxan yihiin calanka astaanta waa hor siyaasadeedka wadanka iyadoo ay ka dareemayeen baabuurtaasi heeso iyo waliba halku dhigyo ka turjumaya taageerada iyo tayada urur siyaasadeedka wadanka waxaan duceynayaa nagu siisan codkiina inaad codkiina nagu siisaan waxqabadka yagana aada nagu eertaan xilligii aadna doorataan wixii aanu idiin balan qaadno sidii carahaana waxba oran weynaa ma dhowr kala saartaan waa ifjaax maxamed u dheere waxaan ahay xildhibaan u sharaxan xisbiga wadani oo golaha deegaan gobolka Soo dhammaan shacabka reer Laascaanood waxaan ku codsanayaa inay maxaan ku leelahay ishe ay doortaan xildhibaanada ka soo baxaya golaha deegaanka gobolka Soo ee degmada Laascaanood xildhibaan ka sharaxan golaha deegaanka degmada Laascaanood oo magacaygu Faysal Cali Xasiin nambarka ay yahay 15 waxaan degmada u ballan qaadayaa haddii codkeedan siiyaan inaan ka qaban doono waxbeereemo badan dhammaan waxaan ogaan ururka wadani waa ururka keliya ee doonaya waaweynta reer Soomaaliland inay ku wada laalaabtan salaam iyo cadaalad iyo horumar taasoo u baahan doorashada golaha deegaanka si ay horumarin lahayd degmadeeda waaya waxaan qabanaynaa hoole kala kala qodax ku qabanaynaa aru waxaa ahay xildhibaan dhalinyaroaahay waxaan doonayaa dhalinyarada u caawisaan waaya waxaan doonayaa inaan qoragoodaahay xilka maanta isu soo qaraxay isku soo wada xoor iyo urur siyaasadeedka wadanka ayaa maanta si rasmi ah u soo afmeeray ololihiisa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Soomaaliland iyadoona ay maalin qureen naga xigto dhammaadka guud ahaan bololaha ururada iyo asxaabta Soomaaliland ee doorashooyinka dowladda hoose Aadan Maxamed Karaama Universal TV Laascaanood taageerayaasha urur siyaasadeedka wadani ayaa isu soo bax ballaaran iyo cudur taageero miisaan la ku soo gabagabeeyey guud ahaanba ololahooda doorashada golayaasha deegaanka waxaana saaka ka soo kicitimay xafiisyada kala duwan ee gaarka u leeyihiin murashaxyada urur siyaasadeedka wadani ee degmada Oodweyne taageerayaasha kala taageersan murashaxyada urur siyaasadeedka wadani kuwaasi oo sitay calanka muuqaalka bilicsan ee urur siyaasadeedka wadani iyo lambarada loogu codaynayo murashaxyada ururkaasi murashaxyada urur siyaasadeedka wadani oo saaka mid kastaaba cududdiisa taageeraya awoodda taageere uu ku leeyahay magaalada Oodweyne uu goonidiisa u soo bandhigayey ayaa waxaa ka mid ah murashaxyadii saaka cududdooda taageeraya la yaab kale ku soo bandhigay fagaaraha beerta dalxiiska ee magaalada Oodweyne oo urur siyaasadeedka wadani ku soo gabagabeynayay ololihiisa doorashada golayaasha deegaanka murashax cabdixakiin nuur muuse murashax khadar xuseen haawiye murashax cabdixakiin axmed dallaah murashax mawliid daahir xirsi murashax axmed yuusuf silaayo murashax cismaan xaabil xuseen iyo weliba murashax cumar gure bulaale geesta kalena gudoomiyaha urur siyaasadeedka wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada somaliland mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan cirho iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ayaa kumanaan taageerayaasha urur siyaasadeedka wadani ee magaalada Oodweyne kala qayb galay isu soo bixii ugu ballaadhnaa urur siyaasadeedka wadani ka dhiga magaalada Oodweyne kaasi oo ay ku soo gabagabeynayeen ololahooda doorashada golayaasha deegaanka waxaana halkaasi gudoomiyuhu uga jeediyey taageerayaasha khudbado dhinacyo badan taabanaya Soomaaliinta ballaadhan waa muhiim maad baqayna waxaan u maad baqaynaa dhammaan taageerayaasha masuuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ee ka shaqeeya siyaasadda wadani waxaan u maad baqaynaa masuuliyiinta oo dayal badan iyo firfircooni ka muuqato waxaan u maad baqaynaa madaxda xisbiga ee degmada Oodweyne ugu rasoor muhiima ku lahaa munaasabadan waxaan doonaynaa in doorasho qurux badan inoo dhacdo
أدرينا مواطن تستطيع صدق سيئة ويبوطي عدة يدوني انت هو حسيت الكبير صعب من الدنيا لما تنبارا في مهوين نبدلو أطاعدنا وحكا لو يقوم هالكاسي تاقاري ياشك لها اللي حل لمانا كتر سنقلها وكيلة الصومالي لان كانن بدها مسؤولين تورو سياسة ديت كودني أحمد يوسف عيال وها سفيركي هوري سومالي لان أفردي دل كمريكنكا حبنكا مدى قولها دحي ورو سياسة ديت كودني دونيها ورو سياسة ديت كودني يقوبل كداد لرير دونيها قرب كهوينكا وقال يقار كمدى مرشيحي دا ورو سياسة ديت كودني يدق مذو أوزويني وحان يدمان تود من مدى أتلمامين إنو ورو سياسة ديت كودني يهي مدى يكون مدى سيهين دمان ببرشادة رير سومالي لان إسلام وأنت هاي هرمر إيا عدالة وكوها قد دلك عدكرين محمد جامع تلفزيون كعالمي قاين فيرسل حفيسك مالية داي هرمرين تدقالها دولة دا ديغان كسومالي دا دلك إثيوبيا إيا بلاباي توبرل الدولة إيا إن شقالها لبرو أدكسيقا آلاب دا لو يقانو جي بي اسكا أو إنت بدن لو استعمالو حق أرورينتا إيا فهم كخيرات كجرة ديغان كسومالي دا سيدي كورنو وقاذلها وربحنا أنت كوساب سنو حصاد رتاي أيان أبيب آدم xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dawladda deegaanka Soomaalida ee Ethiopia ayaa sheegay in sanadkan 2005 ee tirsiga Ethiopia 68 degmo ee dawladda deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay oo ka hirgelinayo isticmaalka aaladda GPS-ka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa toobar la xiriiray isticmaalka GPS-ka u qabtay khabiirada ka hawlgala xafiisyada maaliyadda ee ka hawlgala degmo ka hoos yimaada gobollada Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan. Kusismaha gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Cabdullaahi Jaamac oo furtaankii toobarkan ka hadlay ayaa sheegay in xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia uu wada sidii u gaarsiin lahaa degmooyinka deegaanka isticmaalka aaladda GPS-ka oo fududeynaya sidii xogta dhabta ah ee degmooyinka loo heli lahaa isla markaana loo ogaan lahaa kheyraadka iyo adeegyada ka jira taasi oo qayb ka ah qorshayaasha horumarineed ee la higsanayo ee kobaca dhaqaalaha dalkeena sidoo kale injineer mustafa yuusuf oo ah howlwadeenka tababarkan isla markaana aqoon dheer u leh aaladda GPS-ka ayaa tilmaamay in xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee dawladda deegaanka soomaalidu uu dadaal kala go' lahayn u galay sidii sanadkan 2005 u dhaqangelin lahaa isticmaalka aaladda loo yaqaano GPS-ka tababarkani oo socon doona muddo bil ah ayaa waxay ka qaybgalayaashu ku qaadanayaan casharo la xidhiira isticmaalka GPS-ka iyo qaabka loo bixiyo foomamka ururinta xogta degmooyinka iyadoo sidoo kalena muddada tababarkani socdo ayaa waxaa ka qaybgalayaasha si ficil ah loogu barayaa habka loo adeegsanayo aaladda GPS-ka xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa ku howlan sidii uu u dhaadhicin lahaa adeega aaladda GPS-ka oo aad muhiim ugu ah sidii ay degmooyinka isticmaali lahaayeen isla markaana ugu soo ururin lahaayeen xogta dhabta ah ee degmooyinka. Waa hagaag. Hogaamiyaasha gobolka Hareeraha Waaweyn ayaa waxay ka wada hadlayaan sidii loo yareyn lahaa xiisadaha xoogan ee ka taagan dalka Congo iyo dagaalka ay wadaan kooxda loo yaqaano M23 ama M23 ee dagaalka kula jirta dowladda dalkaas. Hogaamiyaasha inta badan gobolka Hareeraha Waaweyn waxay sheegeen inay xoogga saari doonaan sidii wada hadallo ay uga furmi lahaayeen magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda iyadoo la doonayo in lagu yareeyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka. Kooxdan ama jabhadan M23 ayaa waxa ay ku soo siqeen magaalooyin ku yaala dhinaca bariga dalkaasi iyadoo laga cabsi qabo in ay sii xoogaystaan dagaalada, waxaana ay sheegeen in ay la wareegeen goobo muhiima oo dalkaasi Congo dowladdiisu ay maamulaysay hub fara badanna ay gacanta ku dhigeen. Raallahada daawadayaal, dib ayaan isugu soo noqon doonaa qadar yar oo xayeysiisa kadib.
وهذا داود يعلم أنت هسي أنا كسر جب جبين أنا وركي عالم كي تي في جا يونيفرسال أنا جو ردوان حاجة عبد ولا يانا دلنا سعودين يين تمر كلا إنه كل مدونه نبتدي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.